maanta sharafkii iyo karaamadii ummadda soomaaliya inaan soo celinay oo aynan ahayn rubber stamp dad wixii loo sheego waa yahay yidhaahda, iyagoona ka fiirin maslaxadooda iyo dantooda ka fiirin, annaga maslaxaddeenna kow noo ah. Kadibna waxaan fiirinaynaa waxaan wada qabsan karno oo ah mutual respect, ixtiraam uu ku jiro. Laakiin aynan is oran waa baburteen dhulkaa taallaan isi sii dhiiba. Annagu Soomaali saas uma samaysnin, dadka soomaalida ah saas uma samaysna. Haddii dad khalad naga fahmayna, khasbiyan waxay fahmayaan sida hadda aan u shaqeyno oo aysan ahayn wax annagu shakhsi ahaan aan jecelnahay iyo waxaan subaxdi la soo kacno aysan ahayn ay tahay waxa dalkan iyo dadkan danta u ah. Maxaa yeelay iyaga naftooda danahooday ka shaqaysanayaan, markay kuu imaanayaan ay wax kuu sheeganayaan, waxay kuu sheeganayaan danahooda. Marka haddaad adiga danahaagi annagu matalayno ummadda soomaaliyeed aynan danahayna ka hadlin, haddee maslaxadda ummaddeenna ma hayno, maslaxad shakhsi ahna ma aaminsanin qof halkan fadhiya inuu aan isugu nimid. Waxaan isugu nimid ummadda inaga sugeysaa inaan maslaxadda guud aan uga shaqeyno ummadda.